Soomaaliland jiilba kan xiga waxa uu kaga dayanaya sidii hanjeerka loogu sii jiidi lahaa wax wada lahaanshaha bulshada danta guud iyo in gaar hayaa laga noqdo qaranimada waa mar kale iyo maalin kale waa barnaamij kale iyo meel kale waa sees la hobolkii ku caanbaxay danta qaranka uu ku hago bulshadiisa maxamed saciid bk oo loo garan og yahay xabiibul malaayiin waxa uu bandhig faneed caweys casho oo ay ku lamaan yihiin dood iyo falanqayn ku saabsan danta guud ee dalka uu kuugu qabanayaa magaalada hargeysa bandhiggani waa mid lacag la'aana waxaana bk uu ka duulayaa in caweyskan ka qaybgalayaashu cilmigood iyo caqligoodaba ku kaabaan qarankooda dooda barnaamijkani waxay budhig u tahay in la maalo garashada saaxiibulcaqliga lagana faa'iideeyo aqoonta daayarta suugaanta waddaniga iyo teeda wacyigelinta ayaa habeenkan xabiibulmalaayiin ku dhegihiina ku culaya si uu u godlado maankaagu marka uu gaaxdana miyiddiisa qaranku u manaafacadsado bk ayaa sana ismaaciil weydiisay habeenkan iyo ku talagalkiisa aad baad u mahadsantihiin meel kastaad joogtaan taageerayaasheeda waxaan leeyahay hambalyo reer somaliland waxaan leeyahay siiya sharafku noolaada calankeenu mudh bulshoy danta guud u kaca barnaamijka waxaa lagu talagalay waa wacyigelin waxaan isleeyahay ummadda ku baraaruji waayo xil baa iga saaran dadka iyo dalka iyo qaranka iyo mas-uuliyad baa iga saaran maasha allah dar ilaahay inaan u baxo oo meel kasta ka wacyigeliyo waan jeclahay inkastoon baryahan wacyigelinta aan badiyey laakiin lacag kagama doono waxaan jeclahay dalkayga inay baraarugaan somalilan sidaad ogtihiin waa dowlad jirta oo nabad leh oo qaran leh oo dad leh oo calan leh maasha allah markaa bulshadeeduna inay baraarugto anigu mar kasta waan jeclahay waanan garab taagnay meel kasta dal iyo dabadba mar kale sana ayaa weydiisay bk isbarbardhigga hobollada kale iyo inuu isagu kaga suntan yahay qaran jire maadaama uu marar badan qabtay bandhigyo wacyigelin oo ay ka mid yihiin nabadoon la dagaalanka qabyaalada danta guud iyo kuwa samasheega inta badan maxamed saciid bk waxaad qabataa barnaamijyada ka fanaaniintu inta badan iyagu waxay ka helaan lacag showyadii qabanayaan laakiin adugu waad ka duwantay maadaamaad fanaan tahay oo inta badan bulshada waxaad u qabataa sida nabadoo kale qablaayadoo kale qarash ayaa kugu baxaa cashoo kale hudheeloo kale bal maxay waa maxay sababtiin aad baad u mahadsantahay horta cid dhibaatada iga wareysata ma adaaba ugu horrey marka wax kasta oo igu dhaca bulshadeydaan u huray inaan ku wacyigeliyo waan u doonaa meel fagaare ah oo qurux badan kharashka iyagunba ku haya meel kastay kaaga hor yimaadaan iyagaa ku siinaya markaa markaad ka iibsanayso waad shiw lacaga u dhigaysada way ii yimaadaan marka kalena wuxuu sheegay inanka kale lacag ka qaadi maayo waa inaan u sheegaa fariintii waa inaan wacyigelinta dadka marka belaayo soo gasho waa inaan tilmaamaa dee waxaan u noolahaa shaqadaas aad baad maasantay imika barnaamij waxaad qabanaysaa bulshay danta guud u kacaa barnaamijkan aan danta guud ee bulshada aad u qabanaysay u kacaa sabab manuuxi maxaa kugu kalifay barnaamijkan inaad qabatid bulshay danta guud u kaca waa inaan la eegan wax kasta qof kastoo muwaadile waa inuu meeshii kaga hagaagsan qarankiisa eega haddii gurigiisa hortiisa tahay waa inuu dhisaa haddii wax qalloocan uu arko inuu kharash ku bixiyo si xaafado u tartamaan oo labada iska soo horjeedaaba intay lacag iska ururiyaan in intaa iska dhisno halkaa aan cidba lagu halayn bulshoy danta guud u kaca waayo markii qarankan la aasaasayba cidna lacag lagama qaadanayn qof walba jeebkiisa wixii ku jiraa la wada sheergareynay markaa bulshoy danta guud u kaca sidaa darteed baan barnaamijka ku keen ma jirtaa xukuumadda markaad barnaamijyadan aad qabanaysay amba dadka aad qablaayada bulshoy danta guud u kaca nabadda aad ka hadlaysay dhaqaale kaa soo gala aad baad u mahadsan tahay barnaamijyo badanaan qabtay la dagaalanka qabyaalada guul qaran nabadoon way jiraan waxaan u maray dhul badan baan safar baaban u maray kan hudheel baaban ka dhigaya safar somalilan oo dhan baan soo maray iyadoon cidna aanay iga caawinayn marka ra'yi waa laygu darsadaa laakiin mar kasta keligii bay sabableh waxaan isleeyahay qof kasta hadduu ku dhaqaaqi lahaa wixii hortiisa taaganaan hebel eegi lahayn waa laysla qabtaa qaranka markaasaa guul iyo qurux badan la gaaday maasha allah aad baad u mahadsan aad baad u mahadsan tahay haddaba habeenka bandhiggan bulshay u kaca danta guud waa maalinta arbacada habeenka khamiistu soo gelayso iyo hoteelka baraar ee magaalada hargeysa